ciidamada Puntland dhammaantooda ama daraawiisha ahaadeen ama booliska ahaadeen in go-aan lagu qaatay ciidamada dhammaantood sagaalka gobol in rifoon la mariyo la sawiro waxa weeyaan ogaado jiradooda iyo tayadooda maadaama aynu leenahay hadal fara badan guddi baa loo sameeyey heer wasiir iyo heer taliye ciidana gobollada sagaalka gobolla intooda badan waa la mariyey rifoonka sida ciidanka booliska haddii aan usoo noqdo ciidanka booliska gobolka sool iyo cayn oo hadda ugu dambeeyey oo hadda dee qaybna la xiriiyey qaybina weli dhibantahay mooyaane gobollada kale oo dhani weyn mareen waxa ay ka wada baxeen gobolka karkaar degmada qardho arag ku taalo xorgoblo la yidhaahdo dowladdu amar bay bixisaa amarku jaranjar u maraa jaranjarada uu maro dee qof inta dad meel istaago oo kooxa isku raaca ay yidhaahdaan ama dowladdan wadahadal kula jirnaayo la gelaynaa sidii dowlado kale dowladdan wadahadal la gelaysa anugu waa maqlay laakiin askari la xukumo oo leh dowladdan wadahadal la gelaya ama kula jiray ma arag waana sharci darro iyadoon leh ama niman saraakiilo oo leh waxa weeyaan koox intay meel isku taagaan leh amarki waanu diidnay oo waxaanu rabnaa in amar sida naloo yeero ama sida naloo yeeraa waa sharci darro gobolku waxa weeye waxaad moodaa inaanan u bislayn dowladnimada iyo amaamiirta inaanan u bislayn wixii ciidankii dambeeyeyna waa soo raraynaa amaamiirta dowladda iyo amarka dowladdaan nala hoggaansanahay hadda waxaan arkay xig saraakiil oo kooxaho waxa weye askariga waxaa ka xaaraana annaga waxaa ka xaaraana inuu wax jamciyo waxaa ka xaaraana inuu odayaal dhaqameed loo abaabulan yahay waxa weeyaan Puntland gobolka cayn xilli uusan gobol ahayn ilaa maalintii Puntland la aasaasay wuxuu u taagnaa gobolnimo ama xuquuqdiisa ku gaadanay laakiin waxa gobollada aanu kaga duwannahay oo gaaro oo xuquuq la-aani ma jiraan qofka haduusan ciidamaha u diyaarsanayn dee waxba ma qari karo isba wax isma qari karo dowladda wax ma qari karo beelo isdilayna wax kama qaban karo hadda halka waxaan arkayay taliyihii aaga gobolka cayn daraawiish oo hadlaya oo ka hadlaya khaladaad ma garanaysaa uusan shugul ku lahayn oo qaad ma garanaysaa dee khaldan wax u jubjubayo oo wax u dhigaya taliyaha aaga daraawiishta waxa weeyaan ciidankan uu isagu xukumo waxa weeyaan waxaa la rabay inuu ka hadlo hadduu rifoonkiisa iyo hawshiisa iyo waxa weeyaan suuxoreyntiisa runtiin anigu waxaan jeclahay in ciidankaa uu noqdo ka ugu horeeya ee dooda rifoon la mariyo ama ma garanaysaa ama amiirta dowladda u hoggaansana taliyahaas waxa weeye ciidanka booliska hadda wuxuu yidhi ciidanka booliska isagoo dhibaata dhex taalo taliyaha qaybtu ka yimi annaga wax dhibaatihii ciidanka iyaga kama dhex jirin oo aan ahayn amar diidara kaana koon buu ka yahay dadka dabada hayay ee yiriyaan ciidanka booliisku bixin haddii ciidanka booliisku amaamiirka iyo amarka la siiyeye dowladdu soo bixisay xurgublo u hoggaansamo annagana sidoo kale naloo qaadayaa annagana la soo gelaya marka si aan ciidankaas ama booliskaad ama daraawiishahaade buu hor la joogaa in halkaa loogu yimaado mooyaane uusan meel kale oo amar lagu siiyo rifoox lagu marinayo uusan u aadin waa in ciidankaana laysoo taagaa marka qodobka ugu badan cadabada ugu badan geesi la-aanta horta ka shaqeeyay inuu ka mid yahay xaqiiqa aan la weyniyey